odayaasha dhaqanka iyo wax garad ka mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka dalbaday madaxda ugu sarreysa dalka in kursiga amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir loo daayo Cali Cabdi Wardheer Cali Yare oo kursigaasi haatan ku fadhiya. Waxa ay sheegeen odayaasha dhaqanka in aan la aqbali karin in kursigaasi laga qaado gudoomiye Cali Yare iyadoo lagu raali gelinayo beela kale sida ay hadalka u dhigeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu baaqay odayaasha dhaqanka in arintan uu ka fiirsado. Cali Yare uu yahay ninka mudan in xilkan uu sii hayo lana shaqeyn kara dawladda uu hoggaamiyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu horeyntii kulanka waxa ka hadlay Imaam Cabdullaahi Khaliif Roble. Waxaan maanta rabnaa inaan fariin gaarsiino madaxweynaha madaxweyne beesha ay ruuxay leedahay madaxweyne waagii hore oo xilka hayay oo teeramkii horena waxaan ka tirsanaynay. Haddana anagoo ku faraxsan xilka qaadisii waxaan ugu bilaabay xilalka aan hadda haynana dad kale u bir tobanaya madaxweyne. Marka waxaan ka rabnaa beeshan cayrwaa beel aad u ballaaran waaye ilaa meesha la yidhaahdo ari cadeeya ilaa kasbaa inta ka dhexeysa aa dabkoodu ka birqayaa inay kula shaqeeyaan diyaar u yihiin xil qaybsigana hadday sargaal tahay iyo hadday siyaasi tahayba derbiyaday fadhiyaan iyagoo mataqaanaa xilal hayn derbiyada fadhiyaa inta badan xilka waaweyn hadda Soomaaliga ee haysana markii laga reebo taliyaha ciidanka nabadsugidda waxaan ognahay inaanan xilal waaweyn xasan hadda u dhiibin madaxweyne u dhiibin ayaan hadda ognahay. Madaxweyne waxaan rabnaa marka isku soo laayo ninkii la yidhaahdo guddoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cali Yare hadduu la shaqeyn jiray ewel farmaajada adoo kula shaqeyn rabaa. Dhanka kale dhaqankii iyaguna kulanka ka hadlay ayaa soo jeediyey in kursigaasi loo daayo Cali Yare oo ay tilmaameen in uu yahay nin lagu aamini karo in uu sii hoggaamiyo xilka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir. Inaa leenaha marka xibinta Cali Yare haayo cayraale Cali Yare waa nin cayra daba joog ban joog maaha Cali Yare nin duur ilaa iska jooga maaha qabiilu ka dhash xibintana isaga haya. waxaan leenahay madaxweynu cagta naga dhig yaana kaa noqon dhammaan caasiye qabaa'ilada hadalka jira walaalaheena qoryaada qornaga xishooda waan xishoon jirnay annagu oradna waan ahayn kuraastii siyaasadda adinkaa ku fadhiya. hadday madaxweyne galmudug tahay hadday wasiirkii arrimaha gudaha tahay xilalkii siyaasadda ee habargidir adinkaa haya. waan ognahay ma ka hadlayno waa inkula shaqaynaynaa naga xishooda meediyaad soo istaagteen kursi naagna qabaa taraada noofo ceeb habar gudi waxaas ka maysa dhici. madaxweynow kursiga naga dad ha ku marti qaadin. waxaan leeyahay dowladda xilal waa ku jiraan xilal badanaa ka jira. hadda inaan annagu nidhaahno annagoo curadkiiya kursiga arrimaha gudaha annagaa qayb u leh maaha. ninaa loo magacaabay waa nin lagu matala waa nin habar gidira hay-adda nabad sugidda sidoo kale ninaa lagu magacaabay waa nin lagu matala waa wiilkanagii la taliyaa hay-adaha samafalka ninaa lagu magacaabay waa nagu matala matalaaddaasoo dhan waa rabna. haddii Cali loo tago ama xilkiisa laga hadlo ama ay dhacdo nimankaas warkiisa in la yeero annaga ma qaadan doono cadaaladna uma arki doono mana aqbalayno. waxaan rabnaa madaxweynuhu isagaa dalka xukuma isagaa garsoora isagaa cadaalada Calina waxtarkiisa iyo waxqabadkiisu waa muuqdaa ummadda Soomaaliyeeda u jeeda iyadoo ku wada faraxsan. haddana waxaa gurguurad iyo guluf loogu jiraa xilka Cali Yare. aan runta kuu sheego war in adeer wax kaa yeeli mayno wallaahi waa diidin kaa yeeli mayno. Hadalka odayaasha dhaqanka ayaa ku soo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay jireen shaki la gelinayay in xilka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir uu ku sii nagaan doono guddoomiye Cali Cabdi Wardheer Cali Yare oo iminka xilkaasi haya. Xasan Kaafi Xaji Maxamed, Shabeelle TV Muqdisho.